gobolka Banaadir in uu sanadihii la soo dhaafay ka maqnaa metelaada gobollada Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin. Gobolka Banaadir oo aan ognahay inuu yahay gobolkii ahaa center of unity ama gobolkii u taagnaa midnimada Soomaaliya mar walba, waa gobolka kaliya qof walba ee Soomaaliya yimaada uuna dareemayn inuu marti yahay. Waa gobolka kaliya qof Soomaaliya joogaahi oo deggan uu aaminsan yahay inuu gurigiisii hooyo deggan yahay. Bulshada ku nool gobolka Banaadir waa ku ammaanayaa dulqaadka iyo ay muujiyeen iyo mas-uuliyadda dheeriga ku saabsan inay noqdaan canshuur bixiyayaasha dowladda Soomaaliyeed oo qura oo 77% miisaaniyadda dalka bixiyay. Markii si kale loo dhigana 100% bixiyay dakhliga dalka lagu maamulay ka yimaada dalka gudihiisa. Haddana wax kastoo la idinku sameeyay waxaan ka codsanaa inay dulqaadkooga iyo samirkooga iyo dadaalkooda halkaas ay ka sii wadaan. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa baarlamaanka 10-aad inay aan baarlamaanadii hore wixii ay ka xishoon waa inaan ka xishoono, inaan baarlamaanadii hore wixii ay u turi waa inaan u turno, in baarlamaanadii hore cadaalad darradii ay sameeyeen saxno, in aanan magaaladii ummadda Soomaaliyeed isugu imaanaysay aanan abaal uga dhigin metelaad ma lihidin. Waxaan codsanayaa inaanan dhihin magaaladii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay waxa ay leeyihiin dowlad goboleedyadii aan reer u kala qaadanay waxa ay lahaayeen wax ka yar. Haddaba waxaan soo jeedinayaa aniga oo tixgelinaya inahaas oo dhan, dabcan shalay aragtiya la kala qabay waxaa lalahaa kaaha la yeelo, laakiin hadda maanta waxaa timid aragti ay ku saxiixan yihiin 130 xildhibaan. Waan u mahadcelinayaa xildhibaanadaas garashadooda iyo dadaalkooda iyo isgarab istaagga ay u muujiyeen bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan adkaynayaa oon ayidayaa 13-kii xubnood xildhibaanada 130-ka ay soo jeediyeen in lagu daro gobolka Banaadir si uu noqdo gobolka Banaadir gobol ay ka muuqato Soomaalinimada, maadaama muddo aada u fara badan gobolka Banaadir uu taagnaa dulqaad fara badan iyo cadaalad darro fara badanna ugu soo dulqaatay. Waxaana ka rajaynayaa mudanayaasha golaha shacabka inay garab istaagi doonaan. Aad iyo aad u mahadsantiin.